السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتنا داولة ساي كسو دوادا وروحي نغسو غاري دلك قدهي سيد بدي سبا وهذا هنو كلاد كداوتان تلفيشة كيستال تي في حرنت قودو كل يهي مقالة ده هرقيسة وركا وحاو ديا أراني غوا فرح دي أخويرا قدب دا وركا يغو قدور كرو اللو حاكمي دا madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kula la yeeshay madaxweynihii hore ee dawladda carta ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan shirkadda maydi ee xabkaha iyo faleenka ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay waxyaabo dabiici ah oo la isku qurxiyo oo laga sameeyay xabkaha iyo faleenka agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Maxamed Aadan Ilkacsi oo xilkii la wareegay xisbiga mucaaradka ayaa wadani oo munaasabad soo dhaweyn u sameeyay taageerayaal ka tirsan magaalada Cirigaabo ee gobolka Sanaag odayaal iyo waxgaradeed ayaa u soo jeediyay maamulka gobolka Togdheer shirkadda iibka xoolaha ee Aljaabiri oo shaacisay inta uu socon doono dhoofka xoolaha ee Xajka taas waxay hayaan qodobada warkayaga oo kooban qodobadan iyo qodobo kale oo xiiso badan bay tahay inaan u gudagelin aan ku nasano qadar xayeysiisa